kulanti wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka wararka daawada hadii aad ku cusub tahay inagu biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinadana ka qaata waxyaabaha daawad doontaan hadduu alwin raallu ka noqdo barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqayn doono waxaa ka mid noqon doonaa xogta safarka xasan sheekh maxamuud baydhabo xogo iyo warbixin ayaan idinka siin doonaa saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow iyo ciidan taabacsan mahad maxamed salaad oo la wareegay adduusamareeb warbixin ayaan idinkugu haynaa barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqayn doonaa sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa xogta dowladda xasan sheekhu ay wajahayso dhaqaale deg deg ah caqabadaasi dhaqaale ee deg deg ahi wajahaysa ayaan barnaamij wareedkan ku falanqayn doonaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska inagu xiranow sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaasha sida tooska inagu xiranow deni iyo karash oo ku-xigeenkiisa ah ayaa heshiis gaaray heshiiskaasi wuxuu daaran yahay warbixin ayaan ku falanqayn doonaa halkanu ku faaqdeli doonaa ee soo dhowaada halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusub tahay inagu biiro ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halka ku baahino daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow aynu ku bilowno haddaba dowladda xasan sheekh maxamuud hogaamiyo ee dhowaangalka ah ayaa wajahaysa caqabad dhaqaale oo degdeg ah guddida maamulka maaliyadda soomaaliya oo ay ku jiraan khubaro soomaali ah iyo ajaaniib ah ayaa ugu baaqay dowladda cusub ee soomaaliya inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo la xidhiidha dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda iyo weliba qandaraasyada guddigu waxay sheegeen in dib u dhicii ku yimid doorashada iyo xilliga kala guurka ah oo dheeraaday ay carqaladeeyeen kabkii miisaaniyadeed ee beesha caalamku siin jirtay soomaaliya warbixinu guddigu soo saaray ayaa saldhig looga dhigay digniintan waxaanan markaasi xubnaha guddigaasi ka kooban yihiin wasiirka maaliyadda wakiilo ka kala matalaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wakiilo ka socda hay-adda IMF-ta baanka adduunka bangiga horumarinta afrika iyo beesha caalamka gaar ahaan midowda yurub wuxuu guddigani ka digayaa in dowladda cusub ay ku adkaan doonto bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda xilli ay dhowaan hay-adda IMF saddex bilood ku kordhisay bixinta qarash ay ku kabto miisaaniyadda soomaaliya oo gaaraysa 400 milyan oo dollarka maraykanka ah si dowladda cusub ay fursad ugu hesho dhammaystirka nidaamka maaliyadeed warbixintan waxaa lagu iftiimiyey in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud looga baahan yahay in deg deg heshiis ula gasho hay-adda lacagta adduunka ee IMF tallaabooyinka looga badbaadi karo firaaqa maaliyadeed ee soomaaliya ku wajahan ee guddigan uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in dowladda looga baahan yahay inay xoogga saarto kobcinta dakhliga gudaha guddigan wuxuu ku taliyey in xasan sheekh uu dhiso ama uu soo dhiso dowlad kooban sidoo kalena aysan dowladdu saameyn mushaar kordhin dowladda oo la soo kabo waxay muhiim u tahay xaqiijinta maamulka qarashaadka dowladda ayaa lagu yiri warbixinta warbixintan waxay shaaca looga qaaday in dowladda soomaaliya ay sanadkii 2020-kii heshay kabkii miisaaniyadeed ee ugu badnaa taasi oo gaaray 180 milyan oo dollar balse markii ay doorashadu dhaaftay waqtigeedii uu caalamku markaasi joojiyey kabkii miisaaniyadeed ku dhawaad 39 milyan oo dollar ayuu sanadkii hore hoos u dhaca markaasi ku yimid amaba hoos u dhacay kabkii miisaaniyadda taasi oo aysan ku jirin in ka badan 2 milyan oo dollarka waa markaasi dowladdaasi tarkigu ay siisay soomaaliya sanadkii hore sannadihii 2014-2020 ayaa lagu sheegay warbixintan in dakhliga gudaha ee dowladdu uu kordhay 107% taasi oo ay tahay dakhliga gudaha wuxuuna bixiyey 50% wax ka yar qarashaadka dowladda taasi waxay keentay in bil kasta qarashka ka baxayay dowladda uu isdhimo 8 milyan oo dollar sida lagu shaaciyey warbixintan guddidu wuxuu intaasi ku daray in dib u dhacyadii doorashada ay halis geliyeen barnaamijyadii dhaqaale ee IMF ay la waday soomaaliya
maadaama ay hay'addu u suurtageli weyday inay dhammaystirto dib u eegistii dhaqaale. Sidoo kale gudidu wuxuu ka digay in haddii IMF ay bartilmaameed ku dhammaystiri weyso ilaa iyo 17 bisha Agost ee sanadkan uu istaagi doono barnaamijka kabka dhaqaalaha. Guddida maamulka maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda cusub ugu baaqay in dowladda cusub ay siyaasad cad ka yeelato arrimaha qandaraasyada sida kuwa cusub iyo kuwii horeba. Wasiiradda qaar waxaa laga yaabaa inay baabi'iyaan qandaraasyo hore oo kuwa cusub ay galaan iyadoo aan raacin sharciyada qandaraaska. Falalka noocaasi ahna waxay degdeg u wiiqi karaan sumcadda maamulka cusub gudaha iyo dibaddaba. Waxaa loo baahan yahay in wasiiradda Soomaaliya loo caddeeyo inay bixinta qandaraasyada u maraan hannaan sharci ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Gududu wuxuu tusaale u soo qaatay heshiiskii bishii February ee uu wasiirka batroolka Soomaaliya la galay shirkad shidaalka Baadha oo laga leeyahay dalka Mareykanka, taasi oo markii dambe ay baabi'isay xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Dowladda cusub waa inay ka baaran degto heshiiskaasi 7 xirmo ee uu saxiixay wasiirka batroolka. Waa in dowladdu ay isku diyaariso tallaabooyin dhinaca sharciga ah kaasoo bixi kara haddii ay go'aansato inay baabi'iso heshiiskaasi, ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray guddida maamulka maaliyadda Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu eegno markana dhacdooyinkeena kale, annagoo joogna qaybihii dambe kuna dhowba, Deni iyo Crash oo ku-xigeenkiisa ayaa kulmay oo heshiis gaaray. Wararka inaga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya in xal waare laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deri iyo Axmed Karash oo isku qabtay arrimaha maamulka. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo ismada maamulkaasi kadib ayaa lagu guuleystay in la soo afjaro khilaafka labada nin oo gaaray meeshii ugu sarreysay sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Deri iyo Crash ayaa khilaafkoodu wuxuu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu shaaciyey inuu la wareegay awoodda maamulka ka gadaal markii uu dan isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya si looga guuleysto. Sidoo kale waxaa arrintan uga sii daray kadib markii uu Crash qaaday tallaabooyin isugu jiray xilka qaadis iyo magacaabis, taasoo isna ka hor yimid madaxweyne Saciid Deri. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in haatan isfaham laga gaaray xiisadda labada dhinac, waxaana la filayaa in Axmed Karaash uu maanta ka qayb galo soo dhaweynta Saciid Deri oo tegaya Garowe kadib safarkiisii Muqdisho oo uga sii gudbay Nairobi. Sidaannu ogaaneyno, labada nin ayaa sidoo kale si wada jira saxaafadda ula hadli doona marka ay isugu tagaan Garowe si ay u shaaciyaan in la dhameeyey khilaafkii dhexdooda ahaa loona sii ambaqaado howlaha maamulka iyo hor socodka Puntland. Heshiiskan ayaa waxaa durba soo dhaweeyey qaybaha kala gedisan ee bulshada deegaanada Puntland oo ugu baaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay wada shaqeeyaan. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahayso xaalado isbiirsaday oo ka dhashay isqabqabsiga siyaasadeed ee hoggaanka maamulka iyo kuwa markaasi kale la xiriira arrimaha bini'aadamnimada. Qaybihii dambe ee nuxurka ayaanu joognaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Xasiq Maxamuud safarkiisa beedhaba ayuu ku wajahan yahay maanta, waxaana uu markaasi daafur u sameyn doonaa madaxtooyada ay markaasi degayso maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo deegaankaasi iminka caasimadda sida kumeelgaarka u sii ah ama caasimadda ku shaqeyso dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Si kastaba xaalada noqoto, madaxtooyadaasi ayaa markaasi ah mid si weyn loo dhisay aadna loo qurxiyey marka loo qiimeeyo goobta istaraatiijiga ee ku taallo iyo doogga markaasi ku hareereysan, waxaana dhismaha uu yahay mid markaasi si weyn loogu amaanay baraha bulshada. Waxaana madaxtooyadaasi uu markaasi soo daafuri doona maanta oo xarigga ka jari doona Xaashiq Maxamuud oo safarkiisa halkaasi ugu socdo. Kad keliya xarigga jaris iyo markaasi is aragti ma ahan, waxaa kulankan weheliya in la tirtiro madmadowga soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilcasiis Laftigreen, maadaama si weyn u baahday wararka sheegaya in Xasan Sheekh uu doonayo in uu kursigaasi ka tuuro Laftigreen, sida kursi horeysa xildhibaano muushino wada ay sheegeen. Sidoo kale, Mahad Maxamed Salaad isna dhuusimareeb ayuu sheegayaa in markaasi Ahlusunna iyo ciidamada markaasi taabacsan laga soo qabqabto ee Ahlusunna taabacsan ee deegaanka ku sugan, waxaanu u kaashanayaa hay'addaasi nabad sugidda halkan.